سيدام كولا تشوكم إذا كوبها وحبرشي كويا لما قالت هرجيسي عاصمة دالك سومالي لان هي وحي مناسبات قلين شبين أو قبطي دفعة شنية طمنا ديك قلين شبيسة قيبها كالدوان إي وحبرشة دوكسي غاسي وحنا مناسبة داسيكا سوقيب قلي ورينين تاردي ديك قلين شبين سيدام كولاج مزولين كسعوتا حساب تسياسة دالكا مدح دقمي دي سيدو كلي مرتي شرف كالدوان وحنا غورينتي هالكا سيكا لي مدح وحبرشة دي سيدام كولاج مصطفى حسن محمود الله هنلقى يا والدينتا كسو طبعي مدة أرضي وحبرنا سي قرب تاقنا ويوي كي أبوي سبوشرا مركا لباد وحن همبلين يا أرضي دي قلن شبينسا وحن إدير رجيننا وحبرشا دي مينا ماني عدي مانتا قيب كميدا عد دمي سي وحبرشا دي انتا عدنو شهي ويسوعنا سا كنتي بول شباب بول شدا أي كواح برا شدا كجدة داشو أي كهر مربع ملتهي تصارع هان ودك الشبان أو على سكولة تاريخ أو بدك رسول دكتين وادو جيدن دكان كلا وادو ديدا كيف هي سوى لبابي ما أنت الشبان وهو ديدا وقف أنا كواح برا شدا مركا بول شباب بول شدا أي كواح برا شدا في عنت هاي أمرنا كواح برا شدا يا مربع كجدو أي كهر مربع لارتهي marka runtii waxbarashadu waa taa wadankeena in ku bedeli karno waa taa nolosheena in ku bedeli karno sidoo kale intii ay munaasabadaasi socotay waxa halkaasii ka hadlay madax dhaqameedkii iyo sidoo kale masuuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadaasi ka soo qayb galay in horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay hambaliyo boqol jeer hambaliyo mabruuk alf mabruuk marka aad dabada u baxdid ad wadamada kala tagtid luguma arkaayo ina hebel hebel ina fulaan fulaan ina xisbi caynkaa ka soo baxay waxaa lagu arkaa nin madow gabadh madow waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalin jabisay kuliyaddan siidam waxaan leeyahay hambalyo baan idin kala idin leeyahay marka hagta waxaan baleynayaa macallimiinta iskuulka iyo maamulaha iyo baada saxaafadda iyo cid kasta oo yarayn salaadiinta xalfadan iyo waalidiinta ka soo qayb gasha caruurtana sida fiican u soo diyaargaraysana waa umahadnaqana dhankooda waxaa halkaasi aqoonta ay ka barteen siidham kollej ku soo bandhigay qaar ka mid a ardaydii maanta qalin jabisay gunti iyo gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray maamulaha guud ee siidham kollej isagoona ka warbixiyey tayada aqooneed ee siidham kollej iyo sidoo kale taariikhda uu dugsigaasi leeyahay waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan ee hawlwadeennada iyo ardayda siidham kollej waxaa kaloon si gaara ugu mahadnaqayaa ardayda maanta qalin jabinaysa ee xafladooda aynu u fadhino waxaanan leeyahay hambalyo waxaan ka warramayaa marka koowaad taariikhda siidham horta waxaa la aasaasay 2005-tii ujeeddadii loo aasaasayna waxay ahayd in tayada waxbarashada somalilan wax lagaga bedelo ama kor loogu sii qaado ayay ujeeddadu ahayd siidham waxay ka kooban tahay hadda saddex qaybood oo waxbarasho oo kala duwan waxa weeyaan kow siidham primary and intermediate school laba siidham secondary school iyo saddex siidham kollej oo xafladda maanta aynu u fadhinaa markaa ayay ardayda qalin jabinaysaa waxa weeye ardayda ka qalin jabinaysa siidham kollej waxaa kaloon rajaynayna haddii la yidhaahdo siidham university inaynu sanadka dambe isugu nimaadno haddii la idmo waa xariir maxamed kosar telefishinka caalamiga star tv magaalada hargeysa